waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka gobolka Sool oo shir jireed ku qabtay magaaladaas Lascaanood ayaa sheegay in dhibaatada ka dhacday magaaladaasi aanan lagala tashan kadib markii ay sheegeen in falal amni darro ah halkaas ay ka dhaceen. Odayaashani oo sheegay in ay ahaayeen guddi madax bannaan oo isu xilqaamay xal u helidda amniga magaalada Lascaanood ayaa ku nuuxnuuxsaday dhibaatada lagula kacay dadkaasi ay tahay mid aan xaq ahayn, waxaana ay eedeen u jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland. Dhinaca kale, odayaashani ayaa ku baaqay in maadaama dadkaasi ay ahaayeen dad deegaanka ahaa, hanti fara badanna ay ka tageen, loona baahan yahay in hantidooda iyo waxyaabihii ay ka tageenba gacanta loo saaro. Hadday tahay shacabka deegaanka degan dhibaatadaas oo ku koobnayd gobolka Sool, oo aan qusayn dalka intaysan karin in dowladda meesha xukunta iyo shacabku ka tashadaan. Kabacdi iyadoo aan waxba nala weydiin oo waxgaradkii gobolka Sool la weydiin waxba, ayaa maamulka Soomaaliland wuxuu sameeyey inuu dadkii deganaa lagu guro baabuur dabada loo geliyo, habeen madow dabada loo guro, aan waxba nalaga weydiin. Waxaan u sheegaynaa inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo intii diinta Islaamka sheegataba inaan hawsha annagu wax aanu ku lahayn ayan jirin, aanuna ka xunnahay. Xuquuq bay leeyihiin, waa dad muslimiina, waa dad Soomaaliyeed. Xuquuqda Soomaaliya oo dhan way isdhex degan tahay, waa wada degan tahay. Waxaanu leenahay xuquuqdooda waxaa ka mid a qofka muslimka dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisaba waa ilaashan yahay. Intaba in qofka loo dhowro waa waajib. Arrintaasi arrin qancinaysa baaha. Waa laga hadlay ismadii gobolka Sool oo dhan waa degaysanayseen, culimadu horey ugu hadashay, caalamka oo dhan baa laga hadlay. Qof kasta oo danaynaya gobolka Sool iyo qof kastoo ku abtirsadaa dal iyo dibad meeshuu joogo arrintaa waa ka xun yahay maanta. Koobuu kaga jira ee fadhiiday iyo garaadku magacaabay shan iyo afartanka ahayd hawshii u fadhiiday gobolka Sool, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhintay xildhibaankii Cabdirasaaq Xaaji Axmed iyo kuwii ka horreeyey aanu u fadhiinay. Waxaanu kale u sheegannaa arrintaa inaanan wax luga ku lahayn oo arrintaasi maamulka ay gaar u tahay. Waxaanu kale ummadda Soomaaliyeed u sheegannaa inaanan annagu waxba ka qaban karin arrinta waxay dabada ku haya iyo meesha laga soo duulay waad ogtihiin, anagana waynu ka tacsiyaanaa. Uma bixin, waxaan keliya oo xoojinayaa cuqaashii iyo culimadii meesha ka hadashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka asiibay. Intaasay noogu dhan tahay, guddidii gobolku way fadhidaa, waxaa la kumalaha, way ka xun tahay. Waxaanu kala gabaadinaynaa bulshada gobolka Sool ku dhaqan xoolaha iyo waxay arkaan iyo ummaddaasi ay ka tagtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay uga cabsadaan, ururiyaan, dadka mas-uuliyiinta ku wareejiyaan. maxamuud aacad warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.